Dowladda guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee Soonsaf ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad ku saabsan gunaanadka mashruuca Biisa oo dowladda Soonsaf ay fulinaysay 18-kii bilood ee u dambeeyay. Mashruuca Biisa ayaa waxaa maalgelinayay midooda Yurub, waxaana fulinaysay dowladda Soonsaf oo taageero ka helaysa maxadka doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda Afrika ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan EISA. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed, cuqaal, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay gudoomiyaha Soonsaf, mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu ka sheegay guulihii uu gaaray mashruuca Biis. Waa la gaaray mashruucan objectivkiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran raboorkan iga dambeeya, mashruucu ahaa Peace Project oo ah mashruuc si nabdoon in loogu qabsoonto doorashadii. Doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toos ah shaqo abuur u siiyey in ka badan 1,000 qof oo reer Soomaaliland, dhalinyarada reer Soomaaliland, tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa. Wuxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay. Hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8,072, iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa oo habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa 30 qof oo musharaxiin ahaa oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, 5 ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucan wada shaqeyn dhow la yeeshay ama xiriir dhow la lahaa hay'adaha dowliga iyo xisbiyada, waanu kala shaqeynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda. Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican ka soo qabatay ka wasaarad ahaan, haddaan wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay. Soonsaf waxay ku hoggaamineysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadaynta iyo dhexdhexaadka qolo walba sideed ay ula socoto. Kolay, markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqeynaynay, weliba khaasaran waa la shaqeynayay. Annagu xisbi ahaan waxaan u qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen dhexdhexaadnima ah ayaan u qiraynaa doorashadaa dhammaatay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayaragnimo leh oo daljacayn leh oo muwaadinnimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dhammaan baitaalkoodii, haddii shaqaalaha, haddii intii soo gaadhay fanahay, aanay waxba iyagu ka cararan. Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxaan ku faraxsanahay soo yahaan in doorashadii dhaweyd ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeedadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnaynay inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo dowladda Soonsaf oo runtii shaqo wanaagsan qabatay, dadaal badanna ku bixiyay intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba. Iyagana runtii waan ku ammaanaya dadaalka ay muujiyeen. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afmeertay agaasimaha fulinta ee dowladda Soonsaf Marwaayeen Xuseen, oo sheegtay in guusha mashruucani uu yahay mid si wada jira loo gaadhay. Marwaayeen waxay u mahad celisay dhambaanba dhinacyadii kala duwanaa ee mashruucan fulintiisa ku lug lahaa, waxaana ay sheegtay in Soonsaf ay sii wadi doonto dadaallada loogu jiro horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliland. In mashruucani indicatorskii loogu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina in post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii in looga hortagi laa in ujeedada iyadii recommendationka iyagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu in ka qornay, waxna buugaad insha Allah ka in akhri kartaan, website-kana uu ku jiraa, in maxay haday maantana halkaas u yaala asagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.